magalada burco waxa 28ka bishan 9 si rasmi ah uga furmi doona shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxana magalada burco ee xarunta gobolka Tugdheer si weyn looga dareemayaa diyaar garow xoogan isla markaana ku saleysan qabsomida shirkani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Tugdheer mudane maxamed xasan saleeban doob ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay xarunta xisbiga magalada burco wuxuu faahfaahin ka bixiyay diyaar garowga loogu jiro qabsomida shirkan labaad ee golaha dhexe waxana uu gudoomiyuhu sidoo kale tashaac ka qaaday isla markaana ugu baaqay bulshada kala duwan ee burco iyo taageerayaasha xisbiga wadani in aanay jirin soo dhaweyn loo sameyn doono hoggaanka xisbiga taas oo gudoomiyuhu ku sababay in xisbigu u tirayo bulshadiisa gudoomiyaha oo ka hadlay arrimahaasi waxa uu yidhi maanta waxaan doonaynaa inaan warbixinada ka siino sida uu socdo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga wadani oo ah shirkii golaha dhexe labaad laguna qaban doono insha allahu gobolka Tugdheer degmada Burco hoteelka Kaafi stadia 28ka bisha iyo 29ka bisha qabanqaabadiisu waxay u socotaa si fiican waxaana laga dareemayaa gobolka Tugdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tagen markii hore maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada hoteelada meheradaha xisbigu si runtii ah mas-uuliyiinta xisbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta waxay joojiyeen soo dhaweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqada maro waxaanay u tureen dadkooda inay bacadka isu soo toban si yar ayay ku imanayaan shirkuun bay haddii aladan ka dhigi soo qayb galayaan waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Tugdheer ee ay ugu badan yahay taageerayaasha xisbiga wadani waa la ogyahay gobollada waa lagu tartamay nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa gobolka Tugdheer inay wadani ugu sarreysa waa la yaqaanaa qun yar inoo dhiga hore aynu u tartanay hore aanaynu u badinay waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada magaaladan ayaan jaam laga dhigin taa waxaan u direynaa dadweynaha waa baaqaan u direyno marti sharafta insha allahu insha allah maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhaweyneynaa waana ka soo qayb geli doontaan insha allah waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Soomaaliland ee gobolladu gobolka Sanaag gobolka Sool gobolka Saaxil Marado Jeex Awdal dhammaan way idinku soo dhaweyneynaa marti sharafta gobollada ku soo dhawaada baan u dhaleenahay gobolkii Tugdheer ku soo dhawaada gobolkii xudunta Soomaaliland ku soo dhawaada gobolkii aasaaska Soomaaliland waa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta ee Star TV Burco.